ugu horreynta ku soo dhowow Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye, warbaahinta Rama TV. Bismillaahir Raxmaan Raxiim, waa dhowahay ugana salaamantii. Suldaan, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee Soomaaliland? Wallaahi, xaaladda guud ee dalku iyo dadku waa deeb meel wanaagsan baynu maraynaa. Duruufo dee fara badan oo inuu gudaamin way jiraan, ama qabyada dee inta aynu tabayno ee ka dhiman geedi socodkeena dimuqraadiyadeed ee ha noqoto ictiraafka oo kale, ama dee kolley waayaha nolosha oo kolley dee iska qabyo unu badan ba ha noqota waxyaabada ay naga dhindhiman way jiraan. Laakiin meel fiican bay dalka iyo dadku u marayaan. Waqti guya baynu ku jiraa, dee xagga dabeeyaaqadii markaynu karan gelayno, walow cimiladu ay isbedeshay oo roobabku sidii hore ee ay u dii jireen aanay u diin gugi aynu heli jiray markaad eegto caam ahaan aynaan wada helin. Haddana aada baa loo fiican yahay oo dalkii dadka wada ilahay abaarihii waa inaga soo jabiyey. Dee xooluhuna calafu ay haystaan, ummaduna waa ay ka dhul sugaysaa dalagii ay beerteen. Meelaha qaar dee waxyaabaha yarro geed gaabka waxa u badnaaday soo go-ayna way jirtaa. Magaalooyinkana dee waa lagu nabad qaba, waxbalaayihii ma jiraan, waanogahay ma jiro. Marka laga reebo inta yare arrintaasi ciilaf weyn oo iyadana biidnillaahi tacaala soo gabagabowi doonto dad badan oo ahlul khayr ay gacanta ku hayaan. Waa dalka intiisa kale waa nabad weeye, taasina nabad bayna kusoo dhammaan doontaa. Marka meel fiican baynu maraynaa. Markaan hadalka isu geeyo gebi ahaanba, Suldaan, dhowaan waxa ay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland heshiis ku gaareen in ay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Arrintaa lafteeda sideed u aragtaa? Wallaahi, golayaasha saddexda xisbi qaran heshiiska ay gaareen waa heshiis aad iyo aad u qiimo badan. Waa heshiis aan ku bogaadinaya saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha iyo inta gacan ka geysatayba. Waa mid loo baahnaa oo waqti hore ay ahayd inaynu ka gudubno. Falilahi alxamdu, maantay dhacday. Ma aha un golayaasha deegaanka oo kaliya, ilaa golihii baarlamaanka doorashadiisii baa ku jirta. Hawl ina sugaysa weeye oo aynaan ka fursanaynin inaynu ka gudub inaynu gaadhno, waayo danta dalkii dadku waxay ku jirtaa inay doorashooyin inoo dhacaan oo si salmi ay noogu dhacaan. Markaa xisbiyada waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa tallaabo mudakarnimo. Waxaan baa ku dirayaa golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay marka heshiiskaasi la idin horkeeno, ha u muuqanina kuwo cimri dherer dadku inay u arkaan inaad cimri dherer ka dhiganaysaan inay ka warwareegtaan oo doonaysaan inay meesha sii joogtaan. Sawir noocaasi aan ummadda idinka gaarin. Waxaan ugu baaqayaa golaha wakiilada in heshiiskaasi meelmarintiisa ay si mugle oo odaynimo ah oo mas-uuliyadi ku jirto oo qarnimo ay ku jirto oo turaale ay ku jirto ay u meel mariyaan. Saasaan iyagana ugu baaqayaa golaha wakiiladana. Marka waa heshiis aan soo dhoweynayo, aan ummaddana ugu baaqayay intii dhammaanteed in lasoo wada dhoweeyo. Mar walba Suldaan oo lasoo hadal qaado doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland, arrinta saami qaybsiga ayaa si weyn looga hadalhayaa oo loo falanqeeyaa. Arrintaasi lafteeda sideed adigu u aragtaa saami qaybsiga ee carabka aad ugu soo noqnoqota? Wallaahi, dee waxay ka mid tahay kolley waxyaabihii dib u dhaca ku keenay doorashooyinka maanta aynu doonayno inay dalka iyo dadka u qabsoomaan. Arrinta saami qaybsiguna weli waa arrin aan xal loo helin. Qodobadana waxaan u baahan xalka ee ina sugayo weeye. Waxaan qabaa inaan laga warwareegin, laga bareedo oo si mugli loo galo tallaabada mudakarnimada xisbiyadu ay qaadeen. Labada xisbi mucaarid iyo xisbi xukuumiga madaxweyne oo galwadeenka ahaa, saasoo kale in loogu biirado oo tala qaran laga yeesho. Tal imika aynu ku fadhinaa waa xal weeye oo dalka dee kamay dhicin tirakoob rasmiya oo kolba inta codaysan dee inaynu miqyaas ka qaadano mooyaane. Laakiin doorashooyinkan sabab imika qaabka aynu u fadhinaa waxa weeye beryihii hore lixdii degmo ee hore goob doorashooyinka u ahaa ayaa mid waliba kuraasta intii ay lahayd baa 2.5 lagu dhuftay, taasoo uu runtii uu waqtigii dastuurka la sameynayay dabadeed allahu naxariistay madaxweynihii geeriyooday maxamed xaaji ibraahim ciqaab uu lahaa geesinimadaasi. Dabeeto waxay noqotay xal aynu mar kaga baxno oo ay noogu suurogalaan doorashooyinkii. Markaa mar haddii aanay inoo suurogelin intercoop aynu dalka oo dhan laga qabto awooddeedii dhaqaale iyo itaalkeedii maanta aynaan hayn, waa inaynu helaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa daya xadii la waaya xadigaha lagu socda, waa inaynu helaa xal kale oo aynu kaga gudubno tan maantana. Waqtiga hore in hal marun lagu galaabo ayuu nidaamku ahaa, laakiin dee waxba ayna heli maayaan haddii aynu laba jeer ka dhigano, laba jeer lagu galo, ama xal kale oo dhexo oo qaran oo dee ummadda oo dhan maay dee ka wada qayb qaadata xisbiyada qaranka iyo golayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo guurtida iyo intii kale ee dee lagala maarmi waayo
waa inaynu xal kale oo aynu kaga gudubno maanta si doorashadii dalka iyo dadka ay ugu qabsoonto waa inaynu helaa xal lagama maarmaan baan qabaa inay taasi tahay weliba lagu dhiirado degdegna la isaga yimaado. Arrinta kale jirta, maalmihii u dambeeyey waxaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu sii daayay maxaabiis ay nagu soo wareejiyeen dalka Seychelles. Arrintaasi lafteeda seed u aragtaa? walaahi maxaabiista Soomaaliyeed waxaan filayaa gobolka midig bay u dhasheen, maan filayaa dad goboladaasi dhexe iyo galguduud. Waa tallaabo aan aad iyo aad isu dhoweynayo, waa mid aan ku ammaanayo madaxweynaha oo aan leeyahay tallaabo wanaagsan u qaaday weeye. arrimaha siyaasiga haddii aynu ku galgadsanayo ummadda Soomaaliyeed oo aynu ku kala aragtinahay, macnuhu ma aha in aynu wax walba ku kala tagnay. dano fara badan baa inaga dhexeeya, jaarnima inaga dhexeysa, diin baa inaga dhexeeya, inaga dhexeysa dhaqan baa inaga dhexeeya, af baa inaga dhexeeya. marka in waxyaabo fara badan la xeeriyo oo arrimahaasi oo kale uu madaxweynuhu u qaaday aad iyo aad baa arrintii ugu ammaanayaa, iyagoo laleehayna inay saas oo kale u fahmaan oo inaana wax badan aanay iskaga milin baan iyagana ugu baaqaya. marka waa tallaabo markaan guud ahaan soo koobo aan soo dhoweynayo, loona baahna madaxweynuhuna aan ku bogaadinayo. ugu dambeynta, sida uu aragtaa siyaasadda Soomaaliland ee waqti xaadirkan ka jirta guud ahaan Soomaaliland? walaahi dee waa nigii hore u qadimay oo tallaabada u dambeysay isfahamka xisbiyada oo dhammaay tallaacay dee odaynimada iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen baabada ugu dambeysa taan markaan soo qaato. marka waxaan qabaa in ummaddu imanka dee aad iyo aad tallaabada u dambeysa markaan soo qaatay ee imanka uma muwaafaqo taama oo wanaagsan, allana inuu inoo siyaadiyo oo inoo wado isku duubni umaanay dalkan iyo dadkaniba wax ku wada noqon karaa wax ku noqon karaa. macnuhu taa maaha dee mucaarid iyo muxaafid ma kala jiro, taa macnaheedu maaha. ee mucaaridkuma dee xaq dastuuriya bay leeyihiin, muxaafidkuna xaq dastuuriya buu leeyahay dee taladii waddanku u hayaa. marka in wax badan la xeeriyo oo ninkii lafta jabi buu yihi xargada seex ka tegini dee dalka iyo qarannimadana loo turo wixii dhaliilana la istaabsiiyo oo dee iyada oo si hufan loo sheegayo kulli dee intaas maan ugu baaqlaaday aan madaxdii dhaqanka nahay anagu kulli inaan isu jiidnoo nala wariswad un weeye xilkana saarani gebi ahaanba. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye.